waanuba waad iga maarantaa aniga adigoo xiriir ila leh ayaan haddana kaa baqa aniga ma awoodo inaan ka hadlo dhibkayga waayo waxaan ka baqaa inaad iga fogaato si walbaad iga adag tahay aniga waxaad iga abbaartay ama iga qabsatay xubinta ugu jilicsan xubnahayga oo ah qalbigayga ma awoodo inaan maalin ku waayo waan ogahay haddaan isweyne dib iima soo raadinaysid dadku waxay ii moodaan inaan ahay duqan aan harayn adigan intaas kaaga soo go'ayna waxaan hubaa hadalkaaga haddaan hadal dul saaro inaad iga go'ayso anigoo og inaad raadinayso qaladkayga aadna rabto inaad iiga harto adigoo idhahaya adaa u sababa inuu xidhiirkeenna go'o xanuunkayga kuma sheegan karo caafimaadkaygana sidoo kale dadka isjecel waxay qaybsadaan dhib iyo dheef jacaylka sidiisaba xujo ma lahan balse adiga heer aan kaa baqado ayaad i gaarsiisay sidaas ay tahana habeenkaad iga carooto ama iga xanaaqdo waa hubaal ma seexan karo oo indhahayga isma qabtaan xanuunkayga cidaan u sheegta ma lahan cid dareemi kartana ma jirto ilaa qof nuucayga mooye anigoo og inaan agtaada ka liito ayaan haddana xiriirkaaga ku faraxsanahay maxaan kaaga heli la'ahay naxariista dadka kale aad u fidiso aniga cadowgaaga maanahay waxaan kaa codsanayaa maalin keliya inaad dareento bini'aadannimada aniga waxaan ka walwalaa waa adiga haddii aan mashquulo saacado waxaan idhaahdaa amay kaa carrootay amay kaa aamusi doontaa iyo wax la mida adiga markaad ogaatay inaan si dhaba kuu jeclahay aniga ayaad iga yeelatay sidaad doonto waxaad marka hore niyadda iigu dhisaysay maxaad saqda dhex habeenkii wakhtiga ila qaadanaysay dadka waxaan u sheegaa inaan nahay laba si dhaba isku jecel markaan kula hadlayo wadnahaygu wuxuu u garaactamaa sidii qof xukun ku dhacaya oo kale waxyeelada gaadhay korkayga wadnaha balitaabo garaaca wejiga ka akhriso dhibitiisa maxaan adiga kaaga baqadaa biliis maalin keliya dareen bini'aadannimada aniga wax naxariista kaama haysto waana ku jeclahay sidaas ay tahay وهي والبهارك جحيلك عكوي وبين سنتيسا والراقيتها حنونك